وحنا أزوج فرح سنة هنا الثلاث صديقة تي ما أنت فرح حتى يدير والأهل مانتين والدك إذا دلنا إذا جوع حفلة إذا كنا تعب كيا كشاد بدنا غير الجوجرتين تعلين تأه كذلك أه إلى المانتا وشي سي أد قادي وحن سكارة وما حد عليا أما وهم بليني إن أنت لا تحال جمال أو داهر إن أنت أس وحن كآخري ورقيسك وشام عدو أي صوصارتو إن أنت أس وحي الشاكتي وقرال كذا ماجزيك وقلت الله إني قدرتي يدو لقلع إني شام عدو كوانا هذا كبرتي ما أنت لا شام عدو للباس أي جراجويت الكمتاي waxay muujinaysaa wixii aad doonaysid ee ilaahay ku qabto inaad gaari karto ama naafahow ama naafaha haami hadii aad dalashid oo aad tacab gelisid in aad gaarisid dhammaantiin dadka kala duwan ee waddankooda ka wada yimid ee halka wax ku baranaya qof waliba sheeko gaar u leeyahay sheeko gaar u leeyahay markii wax baranayay sheeko gaar u leeyahay tacabkii uu soo galay sheeko gaar ah u leeyahay cidii caawisay ee halka soo gaarsiisay waxa laga yaabaa dad badan halka jooga in hooyo kaliya ay wax soo martay oo aabahood ama uu ka maqnaa ama aan aabahood bal noolaynba oo tacabku hooyooyinku ay qayb ka yihiin qof walba ay u dhiirigeliyaan dhallinyarada halkaa maanta ku garaajuweet garaysay ee kala duwan ee waxbarashadaa samaysay waxay ogyihiin ama aynu wada ognahay in tacabku aanu maanta keliya halkan ku ekayn tacab badan inuu ka horreeyo oo noloshooda ah ama ha noqoto tacliintooday sii wadaan ama ha noqoto shaqo ay abuuraan ama ay shaqo ay raadsadaan tacabku inaan weligi istaagaynin oo nolosha ka mid tahay tacabku taana qof walba waxaan kula tali lahaa tacabka inuu arko positive tacabka uu arko positive mar badan baad horow soconaysaa mar badan baad dib u dhacaysaa mar badan baad niyadi jarin ugu dhacaysaa waxaase ka muhiimsan inaad horow socotid oo aad cashar ka qaadatid oo ay dadaal iyo dhiirigelin ay kugu jirto waddankeennan aynu joogno ama gobolladan oo dhan meelo badan guul baa ka dhacday xag dhinac walba laga hadlo guulo badanna way hadheen ma ahayn mar walba la eego negatifka wax badan baa la gaadhay oo jaamacadda maanta joognaa ay ka mid tahay jaamacadaha technologyga lagu bartaa adduunyadu waa kuwa kooban technologyguna waa waxa nolosha maanta bedelaya marka guulaha la gaadhay iyo kuwa la gaadhi karaba waxaa fiican in laga wada shaqeeyo oo gacmaha la iska wada qabsado yar iyo weynba waxaa iminka jaamacadda ka garaajuweet gareeyey intaasoo arday iyo intaasoo tacliin kala duwan ayaa bartay markaan eego Bachelor of Medicine in imise dhakhaatiir baynu u baahannahay imise naaras baynu uga baahannahay maaha magaalada Hargeysa oo kaliya looga baahan yahay tuulada looga baahan yahay miyigaa looga baahan yahay gobollada looga baahan yahay qof meel walba uu tagi karaa oo shaqo ka abuuri karaa waxaa sidaad moodaa dadka qaar inay magaalada u xiisaynayaan maxaa dabadda loogu bixi waayay waxaa ku yaala midwifery baa lagu bartay halkan imise hooyo ayaa maanta la caawin karaa tacliinta lagu caawin karaa oo miyiga magaalada joogta waxaa ku yaala public health imise cusbitaal ayaa lagu caawin karaa aqoonta maanta jaamacadda laga bartay waxaa ku yaala software in lagu bartay imise software ama technology ayaa nolosheeda wax ka bedeli karta ama beeraha ha noqoto ama xoolaha ha noqoto oo waxyaalaha waddankeena uu leeyahay ka mid ah waxaa soo dhalay tacliintu qayb bay ka noqon kartaa horumarka waddankeena ma aha inaynu dabadda eegno ma aha inaynu naado qof walba yidhaha dabad baa tacliin aan u dooranayaa ama aan shaqo aan u dooranayaa waddankay taallaa magaalooyinkay taallaa miyigay taallaa tuulooyinkay taallaa fursaddu qofkii doonayaa wuu helayaa qofkii doonayaa fursad wuu helayaa kaan doonayna gurigiisa ugu himmayso qofkii dadaal doonaya
هو دلالي كرا كدورو حرمدا بلاها unlimited كادي قدميس حوار سري يو قيمة جبن كشو بشان يتوان دولار او كليا او هل unlimited data internet يو كهذا الان كادمانين مدو بلا وغشو بايد هاب كور نمبر كحديك هال ابرهال افرقيس